warkii oo dhan. Ehelada Allah u naxariistay marxuum Maxamed Axmed Barrow, shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu si bareer ugu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu dilay $2, ayaa waxa ay sheegeen wiilkooda aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo. Wariyahayga Nimca Muxidiin Cardoofe oo booqatay hoygii ku nool Allah u naxariistay marxuumka ayaa warbixinta warkan nooga diyaarisay. Qof adig aad hadda quraac siisay oo hadda kaa tegay un daqiiqada aan kasoo wareegin alaabtii aad quraacda ku siida aad aruurinaysid oo lagu yidhaahdo ninkaad waa dhintay amba lagu dilay wax $2 iyo wax u eg hadda meesha ku dhacday maskaxdiisi waa ujeeddaa meeshay ku daadsan tahay halkaasay ka baxday isha korkeeda wa dhacday waxay ka baxday sheegaday ka baxday. Halkan aan kala hadlayo waa hoyga Allah u naxariistay marxuum Maxamed Axmed Barrow oo ahaa darawal uu shalay dilay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa minishiibiyada ee canshuurta qaada. Qoyska ayaa noo sheegeen in ilaa iyo hadda meydka marxuumka uu ku jiro faranjiyeer aynu u baahan yihiin cadaalad, ninkii dilayna aysan gacanta ku haynin oo la la'yahay. Sahro Axmed Ibraahim oo ah xaaska marxuumka ayaa ka hadashay dilka saygeeda iyo goortii ugu war dambeysay. Anay waxaan xaaska wiilka dhinta xaaskiisa. Subaxii 2:30 iyo wax xilli ay tahay quraacda. Oo baxay quraacdii markii alaabtii aan aruuriyay ana meeshan haqa waxa la yiri. Xambada maqlay bush qalbiga iska dhahay xambada maxaa waa qarax hata ma kan xijirin xambada maxaa uga naxday. Taleefankaygii oo dhacaan soo qabtay waxaa la yiri waa wadaadkii ku qabay waa dhaawac waa ku celiyay waxaa la yiri waa dhimay ninka adiga ku qab ilmaha u dhashay waa ninta la yiraahdo alxamdulilaah ishan cunu waa joogto shalay ilaa maanta faranjeeru ku jira wax cadaalad iyo wax nama haysana ninkii dilnaa magaaladu iska jira adna ma soo qabanayso ilmahan agoon ka dhigay ilaahayna waxaan ka baryaa dowladdana aan ka baryaa in ninkaas la soo istaajiyo cadaaladda walaa aadaan wama sababtoo qof adig aad hadda quraac siisay oo hadda kaa tegay un daqiiqada aan kasoo wareegin alaabtii aad quraacda ku siida aad aruurinaysid oo lagu yidhaahdo ninkaad waa dhintay amba lagu dilay wax $2 iyo wax u eg un xaqa waa hadda lagu dilay oosan jirin taas waa midda aniga hanuun igu heysa haddana laba habeen oo faranjeer ku jiro qabowgaasi barfka oon gurigiis runta aanan la geyn ninkii dilna oo magaalada ku baashaalay amba ay maqlay amba ay arkay amba qof aragtay markaas ninkii qofkii dilay ee magaalada iska maroway. Aabaha dhalay marxuumka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa noo sheegay in wiilkiisa ilaa iyo hadda meydkiisa uu ku jiro faranjiyeerka oo looga baahan yahay lacag, taasna ugu awoodin. Sidoo kale wuxuu ku sheekeeyey sida lagu dilay wiilkiisa isla markaana wuxuu cadaalad uu ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaas marxuumka waa anigu aan dhalay aniga oo Axmed Barrow Maxamed la yiraa magacayga dhabta Axmed Barrow Maxamed waaye ninkaas Maxamed Axmed Barrow waaye anaa dhalay maxaan kuraa burbur iyo dowlad la'aan iyo shaqo la'aan aan kusoo koriyey 6 iyo gaar oo haystay ilma aniga waxay igu mataaladay ilmahaada niyo dayaca ka ceshaan ku ballannay ilmiyaa la dhaafiyay ani laftaydu waqtigii nolosheydii intii ugu badneyd shaqada ciidankan ku qaatay itaal ma hayo wax maxaan ku raaskiisa hataa igala qayb qaadanaa male daalunkii wax dilay dadka socdo ama waa kale ku sabray ama qasqaaso ama cafisay dhahayana ma hayo anigu dhibtaasaan tirsanaya haddii maxaan ku raa ilaahay waa ku rooye hadda qabiil meesha kuma joogno dowlad soomaaliyeeda uma dowdhisan waxaan rabaa dadka wax magaratada ummadda inay ka badbaadido oo cadaalad ay waafajido haddii ay taasu dhici waayo waxaa noqon doonta nin walbo markaada gabbo qabiil ahaan waa laysu yaqaana garabkiina allaha galo a imaa doonta marka waxaan codsanaa inaan cadaalad helo ninkaas gacan ku dhiiglaha laysoo gacan geliyo aan ku sabro xaqii wiilkaygu allaha layga oofiyo haddii kale aan dowladnimo aan waxaan aan nuxur lahayno aan kuwaalati lahayno magacuyaal aan ummadda lagu lugoon ninkii 1 saacoo subaxnimo dekadda ka baxay 1:15 wuxuu naasa habloed horteed u meydku yahay ii soo martay dadaa hadda waxay yidhaheen kolley meel lagu sheegay beenu ku raacday $2 ayaa la weydiiyey baabuurku seedkiisu ku socday aniga markii dekadda laga soo daynay xataa waa arkay dekadda afkeedaan ku arkaa soo baxay 15 daqiiqo kabacdina
ورويل كادي بابور كستير كيسو ساري على ليري ناساب لا دور تيدا ورهم يسوى موتان كو عري وابتكي يعني سيدي دب كو يقول له مو دب كو يقول له سيابا يعني مسكح دي سيودا سي ستير كو مدح وكو هاي مركان عرك يعني ميران كو اسعودي ميل كلان كالقران واي دات كام كل ميرا وحي كلاين لابد دولار اللي ويدي ولابد دولار لما هاي بوغ بوغ ان كو ديبو بوغ مرحبا سودي بوغ وي عشوري بوغ ان كو سيور بوغ انا كو مرحبا العيطة كان اي لابد دولار اني هاد ما هايو بوش اكو حكتي ايو ننحو حكومة لمو لكن لما جعشا ايو كاقا دا هاليري لنكاس حنو دالون كا وضعف كا وعلا وحبكا قرب سندلي ان هدي دولد اي وحقبا وايدو وحال لعدون تلين قيمة بضان ينو عدو كل شكال لين طولب كنا او سيادو مركا سيئي نتاسو ايمان وحان عدسانيا قرصوركا دالكا هايدا قرصورة وليه تلي عيدك بلوسك ووجوغا تلي حقيندي واجوغا انتي اغلي او صاحب هاد واجوغتا بارلمانك واجوغا شنت سومالي وين واجوغتا عارين تاس مرقاتي هاكا هات من الشغادة عمري سيديري تمسانو كوغورتي او افرتي انتاسو سنة جوغانا هاي waxaanu kale waxaan weligaa aan arkay maahan nin booliska dhalay oo nin booliska canukiisa dilay oo hadana booliska oo booliska liis kula u diiwaan gashan oo mushaar qaato fooliyo baagale oo hadana waa la way leeyahay aniga maxaa la yaabanay waa waxaas oo aan ku qancilay oo ilaa iyo saacadan meelana u dhiga aan lahayn nimcam xudeen ardo fatal fashion ka Soomaali cable magaalada Muqdisho